وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أبلكيشن كمان إيه بنينا؟ أنت عم بان ما تني ويرن، وان ما سنتين هذا الكويس جابين، هذا الكويس جابين، وحرب أنا إن نقادين، سلام نقول ما تنا نقول قادين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لا يال، وان ما سنتين، وان مقلي سنتين، ولا لا هن نقول نقول هذا الكل نقول سوجيت سدين، محينا دهن، ما أنت وان هوني. قبل امسي ايوان جوبي جيرني او داقا كران ربنا انان كمينو قنو وركا انيو مخويلاي هي وروي وايو وركا اسغا وا ور انكو دن ا اولا جيرني حال يري وابو حسين بالكي يري دولت كينيا هدي لبوغ هيو بوشد ما جالا ديغو او نيكا ديرسد غعمها لافت ما لا مكوساله مسنيك غعمها لافتا مكوساله بوير ميجي سوغو بري كا كوان جاودا غارسا برايمري انا ما حان امالايني مكوساده ما انت ريفود يا ديبكا هاستو يا مين قوس كان اسغا هاستو وا واخ انكو دن انكا ولا شقينا ما نينكا دو هاغون واي انتد مدا لو كيني ماركا اودا قو فريستاي غودبا جيرا انتد با لا قيبسان هيا وا ما يا بنين ورسيده واخ ييشين با لهين horta maadaama walaalkana uu ahaa kurbadina haysay buu naga feeyday walaalayaal waa mahadsantii assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh alaykum assalaam warahmatullahi wabarakatuh xuseen nigu waa ku mahadsantiin ayidkii maanta aad soo ciideen oo niga codsanay inaad soo gaartaan walaalkaan wiilkaanaga anaga kamid ayaa hawooday ninkaasna waxa weeyaan bishaar xareed nuno شار حريد نونو بشير واه كان يجرب تاجر لين كان جرنا ينو حار راي نو أركوس في عن أدون كوال له هوذا أدين له هوذا له هوذا مرهم وما تغنى ذاك لما عبرو عنو ملايني waad warkeed walaahisan qaasin shan baa ka taagan taaruun intaas ka taagan annaga waxaan nahay rasmiga jaaris loogu imaaday reefoon reefoon seeniga hadaan hawoonana inta waqtina waxaan aheyn in dalaan wax ka wareegsan inaan ninkan qaadno aan ku sinno reeyahay aan geeyno ilaa iyo geedka cawdwaq ya ilaa iyo geedka cawdwaq aan geeyno dad kalena laga ma rabo inniga la rabaa inaad u guntataan anaga waa nigu soo sinnay meeshana waxaan rabaa inaad kala kala hana qaadaan
marka waxaan aad niga codsanayaa walaalaheen ninkaasayto waa nii keennay hortiinaan keennay maanta hadda wixii ka bilowdana inaad gacanta ku qabataan sidii aad ku geen laheedeen geedkii reeyaxe haddana aad ku geen laheedeen geedka cawdaaq yaanii taallaa shaqada way dhiman tahay mar walba aan soo istaagno ama council ha ahaado ama wax kale ha ahaadaan dhexdaad ku fiixdaan si wax loo leeyahay ma garanaysi sidii roob soo horoo feyri ayaa loo kala dhaqaaqaa bal waxaan iga codsani inaad mid ahaataan sidaad maanta u imaateen meeshan inaad iskula socotaan marka waa mahadsantiin intaasaan aniga waad mahadsantiin gebarka aan u istaagnay ma aha gebar uu bishaar u istaagay waa gebar aan u istaagnay xuseen degay maxaa yeele taagu oo koodi haddaana u istaagin adlaba maanta inaan u istaagno maxaa naga reeba hadaba noo gaartay marka adigaa u taagan gebarka ma aha gebar bishaar u taagay adiga u taagan waxaan u sheegaynaa dadweynaha la arkayo haddaanahay xuseen degay gebarka faafi waan u taagannahay inta u taagan baan ka mid nahay waanan helaynaa ilahay idinkii insha allahu tacaala maxaa yeele dadka kale waa macawda qoys ku baaday adiga kale waxay ugu istaagna adagaa badan siini adagaa qaadanayna banaankuna loo yaalla waxaa kaloo jirtaa wiilkan la yiro bishaar yaa waxyar idinka sheegay ana taban shay baan ka qaadaa ofi fiican laakiin saddex keli baan sheegi wiilkan hortaa shaqa wuxuu kasoo bilaabay saagur asagoo yar oo foofoo carjuqur kasoo dhameeyey ama gaaris ka dhameeyey buu imaaday saagur saagur buu shaqa kasoo bilaabay wiilkan waa wiil geesi ah oo gabdhaha reeyaxay ama cawdaaq egey dhiyoog uu ku joojiyo meelahaas fetinka la suubinayo asagoo yar oo kura yaro rajistra ah yuu gacanta soo qabta dhiyoog la soo horbaruu kibaanada ugoyda nin cabsani ma aha kibaanooyinka dadka la waayey oo alxamdulilah rabbi alcaalamiin la waayey kulli asagaa soo bixiya saagur xikmaad haysato adigaa doorasho kusoo geli jiray asagaa keenay midda labaad ee ku aqaada wiilka waxaa waaye saddex keli baan sheegay toban baan ka aqaada lakin saddex keli baan sheegay midda labaad ee ku aqaada wiilka waa deeqsi jeebkiisa wixii ku jiro ruux u wejigiisa garan hadduu arka jeebkiisa oga bixini midda saddexaad aan ku aqaano wiilkan wuxuu degan jiray taamkay hooyadiis degnaan jirtay guriga hooyadiis wuxuu ka dhigay guri bersa dadka reesaanguraanku arko gurigaasuu barisiin jiray maxaa berigaa loo jiri magaalada ma jirin waa iska loo jiyaraad reesaanguraanku arko kulli gurigaa hooyadiis ay barin jireen markaa kuli kale maba sii sheegaya maxaa yaele waktigaa idinka sii dhumadi walaalayaalow waxaa idiin sheegayaa awoorta waa saan u hawooday alxamdulilah rabbi alcaalamin ilahay baa noo gaartay waktigaa nagaa gaarnay waana sabarne cawdaaq baan u sabarnay dalkaa nagaa u sabarnay waktigii aan istaagi lahayn waa la gaaray oo gebarka aan soo geli lahayn weliba asalaamu calaykum xuseen nageyo aan ismaqallo aan ismaqallo aan ismaqallo qasid baan u imaanay aan ismaqallo waxaan u malayni waa la hadle waa la hadle ninba hadalkii hadalkuu dhahay kiis kale ka macan saas baan horaan nagu ficneed laakiin hadda ilaahay na haleyshiyey hadduu ilaahay na haleyshiyena inaan meesha wax ka wadna umaa fiican ninkan la dhaho bishaar bishaar ani nairobi baan ku bartay war caalinjuqur buu i ahaa adduunka ilaahay ninka geysisan ama ka deeqsisan malo ninkan ninkan wuxuu la shaqaynayay ragga waaweyn ani meel la dhaho joogo baan ugu tagay mar badan maraan lacag hayste maraan haysanin maraan foojar fiijinay mar jeek lii qoraay wareaa ninkii meeshaa ninkii ku arkay ninkanoo wax awoodo oo socdo maba kaba daharay kamaba dabaharay ninkii oo m b ah oo lacag gacantiisa soo gashay food waxaa waaye waa maalinkii ilaahay waxaan ka sii baan ku dhehe gumaystigii iyo xumaantii iyo lacag yaradii w maalinkii ilahay ilahay ka sii baa waaye maanta ninkan kuma eko xuseen nageeye iyo soomaali ilaahay buu yaqaanaa intuu soomaali ilaahay ka yaqaano cawdaa kama yaqaano meelaha ana aan ku bartay nin fiican buu ahaa haddana wuu yahay wixii unbaan leenaa usii korona wuuna awooday hadduu awoodana ninka walaalka waxa waayo in support la siiyo hadda wiilka anagii waa kan maanta madasha asaa askaal goobladay xuseen nageeyuuna u goobladay
هذا حسين نقوله وتاس إذنك إذن تالله أنا هذا الريح مدن هاي وان قادني حكس جيسي أبليكيشن جيسي وان قادني حسين نقيان وقد بنا حسين نقوله ما أنت وبشن بدشن إذنك أسكالة ويلكي نواكن كسو دوادا هذا الكم بدين هاي هذا ويلكي نبشار ما أنت idinku boo idan dhaxyaala idinka application keenni application kii subhaan la raba inaad qaadin xiyo geysin xiyo oo geedka awooda u geeyo maxay la adoonka waa la hawooda nool banu waa hawoon ee naga uu hawooday hadii nin hawoode nin hadii uu yiraa maanta guf i qaad wiilkaadu uu ku yiraa waa inaad guf u qaadato sama marka hadii maanta wiilka hadii gufti inaan ka dhignaa rabno inaan ka qaadno wiilka maanta anaa ka Hussein nigeeye walaalihii adeerrihii uu dhaxyaala marka hadii hadalka ma sii badinahay Hussein nigeeye war tamido koowaad assalamu alaykum Hussein nigeeye middo koowaad horta maxaa mahad u celinaya sidii nigu la yeeray oo u soo ajibteen meetingkan isaga maanta tan labaad maxaa u maleeyay muddo konton iyo saddex sano Hussein nigeey nin baarlamaan sheegto lama arkin maanta waa maalintii ugu horeysa ee baarlamaan aan sheegana and I think this is our opportunity maxaan rabaa Hussein nigeey meeshan fadhigan intaan isku imaanay aan dhahnay bishaar xareed waan qaadnay ilama aho ani midas mid ka duwan baan ii sheegi rabaa maxaan rabaa sidii aan u qaadeen bishaar in la muujiyo oo la isku raaco bishaar in la qaado maxay la maxaan ogsoonahay intaan hadda meesha isku imaato kuuraayna muxuu u badan yahay township ninkana wuxuu ka taagan yahay waa faafi soosamo meesha iyada maxaan rabaa nin walba inuu ku seexdo in faafi kuraa loo bedelanayo dhiciisa la geyn meesha ugu dhowaa dhiciisa oo ballad box laga rido tan kale maxaan la hadli rabaa awa candidate bishaar xareed waxaan kuu sheegi kuurii waa sheegatay faafi waan ka taagan yahay dhaada waana ku dhalatay nin kaale ma laho waa meesha ku dhalatay jaarajila waa xuduntii faafi maxaan rabaa kelix inaad muujiso arrintii aad sheegatay maanta inay naga noqon ay naga dhicisoobin sidaa u sheegatay yaa rabnaa inaan geedka kuu geyno oo qasab aan oga dhigno reeyaxye iyo cawdaag wixii meesha taaganba inayna qaadaan maxay waa maalinta u horeen baarlamaan sheeganaana naqaa jaraa ragu sacbato aniga nitatangaza msimamo yangu kureyga intuu ahaa from now faaf waa u guuray nanikonaa leeda bishaar anigu ku hadlayo codkii dhalinyaradii Hussein nigeey and today I will start my mobilization dalinyarada waan qaadi wa rahmatullahi wa barakat walaalayaal duqeyda culumada dalinyarada gabdhaha assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal dadka walaalayahaanaga ee reer xaamud meesha nagu yeerteen oo naguna yeereen wiilkan bishaar xareed nuno una taagan mbiga faafi arrinta ayada ah waa niga qaadnay si wanaagsan walaalimo ku dheehan garab iyo heelay meel kasta baan niga qaan heelay ho sabart ku soo dhawaanaysin taa bacdiyeede walaalayaal sidaaba adduunka hadba waa si maxaa weeyo anaka maxaan joogna horaan MCA ay wax baan raadsan jirnay reexi aan ahayn reexi oo magacaan jilqowgan uu wade maana u istaagnay MB1 anaka si ilaalinayna maanta maxaa weeye MB-ga wax weyn baa lagala kulmay anagana marta hoosta baan fiirinaynay MC-an baa ku ordaynay maanta hadii wax bishaar xareed uu isoo hawooday meesha la dhaho Faafi MB horta waa bishaar weyn ogaada bishaar weyn waay ogaada maxaa weeyo seedabo haddaan laan guursan wiil seed ku dhalay horta nimaan laan guursan wiil ma dhalan gabar ma dhalo marka oo horta waa inaan laan guursato owlaan aad raadiso markaas la aligeeyay maanta maxaa weeyo islaam baan guursanay awlaada ilaahay baan lahayaa waanu nasheen insha allah markaas la aligeeyay maxaa weeyo arrinta ayadu waa arrin fiican waana ku soo dhawaanaysiin
reefoodo xuseen nagayo maxaan rabaa sidan si ka badan isku bedelo munaafaqo iyo walajir la sameeyo wiilka sidan ku soo gelin laheen nin kasta saaxiibkiis u raadiyo aan anagana qaadno yaxyi aan u geyn maxaan yaxyi adduunkiis kumaana dhibin keenta annaka mb mbiga hadda hadaan ku dhibin maanta saan filahayo sida ugu fiican ugu qiimo badan ugu qaadi cawdaq u geyno cawdaq darajaan ka joogna adduunkan maana ku dhibin waxba dadka ugu fiican baana yaxyi wax dad maan caynin dad dhibi maana geysanin dadka cawdaq soo dhisaay yaxyi soo dhisaayeen maanta haddaan kacno arrintaa geyno maxaan filahayaa dadka walaalaha naga naga horreeyaan si fiican u wanaagsan inay noo soo dhoweyn doonaan aniga waxaan ku hadlahaya codkii dumarkii xuseenigii aan ku hadlayo waxaan haddii iniga aad hadda bilbilaawdeen annaga mar horaan bilowne wax noo qabsamo oo noo socdo oo noo soo baxo oo na muujiyaan wayne annaga barkintaan oohinta ku dhammaysanay kutooka maalinta cabdi careef ee maanta oo imbi aadan barta ducaale uu ku jiro intaa wiil xuseen nabeyo intuu isa soo bixiyo maanta baarlamaan baan u taagana dhaho waan weyne horta ilaahay baa mahad iska leh dabeeshana nin walba mar bay martaa dabeesha maanta waxaan u maray ina midda ay maanta na martay ina ay tahay maanta ay martay inay tahay waxaan ku ooye oo mar ku fikirnaa oon maaragta annaga bilcaanta ku hadallaa hataa bal ku hadduu rabaa haree applicationka intuu qaato geedka geysto oo la dhaho wiil xuseen nagayaa maanta baarlamaan usoo joogsada ma la waawilashan kuray badan oo intaan u yeera aan dhaha jirtaa war wax akhristaba niguma jira maya macaamilo buu loo kala tihiin maxay nagu dhacay marka waa ilaahay mahadiis waa sidaan shiaad sheegteen waxaad wadiin waa nila qaadnay diyaar baa nila lahay midda ugu dambeeyaana nila tegaynaa aniga dumarkii cawdaaq baan ahay 26 sanaan gabadh cawdaaqyaan hogaaminayaa alxamdu ashukri ilaahay baa mahad leh wejigaygana alla ma xirin anoo nina i wadin baan intaan iska joogsada aan dowladda kenya ani hadda qayb ka qaatay oo xuseen nabeyo u wadin xaamudna uu i wadin yaan qayb qaatay ninka ismaaci bahalkii ahaa muxuu ahaa yar kaanagan ii hortaagan muxuu ahaa magaca maya kan cali ismaaciil baa wax og aniga isaga waa iska sheekaysan jirnay ma garan yaan qayb ka qaatay alxamdu ashukri dowladda kenya qaanado badan bay qabtaa qasnadaha nimaan waxba ka soo baxsan waxba ma helaayo qasnadaheeda inaad fahantiin baa la rabaa qasnadii oo kenya aad wax kala soo bixi dheedaan waa inagoo maanta baarlamaankan aan ku guulaysano oo wiilka anaga aan meesha geysano oon ku guulaysano oon ku soo galno qasnadda waan xilla markaas sidaad nagu yeerteen waad maadsantihiin aniga maxamed ibraahim baa la yidhahdaa duqaygii baaba hadlayba oo duqi ree jaamaca marka aniga qoys baan duqa ahay ree dhaqan xirsi la yidhaha xalay markii lii sheegay ninkaasaa ilaah ku leeyaha beri googlan hayaa oo mb u taagan waa saaxan waay xale aad baan ugu farxay marka hadda duqaygii baaba qaade ani anoo saangur joogaan qaada xale labada gacmood baan ku qaaday marka walaalayaal garab baan u nahay meel kastoo u tagaba garab baan u nahay inta uun ilaah waa kuraha lasoo dooran jiray baana ka mid nahay marka waana ku guulaysanaynaa insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullah ninkaa bishaar uu noo soo gudbiyey kumaana bushinin waa la qaadnay ee ilaahay baana bixiyaa madarakada waxaakud isagaa gacantiisoo dhex ku jira samawaadka toddobada iyo ilaa arrada wixii ku dhex jira iyo waxaasoo dhan ilaahay baa iska leh qofku doono buuna maamulku u dhiibaa qof oo dhan uma dhiibo ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu ninkaa maamul wanaagsan ilaahay uu la qabto oo ilaahay u dhiibo taa ilaahay baa u dhiibna tan kale waxa weeye meel baa lagu yaa lagu wax lagu qaybsanayaa meeji ha la geeyaa la yidhi geedkaasaan wax geysanay qeybtaasaan ku jirnaa ilaahay baana maaragtay wax u dhiibanay hadduu ilaahay yidhaaho qaybtaas baan wax ka sugaynaa ilaahay baan ka sugaynaa suma bacdigeeda wixii meejaa naga soo baxaan ka sugaynaa haddii nala reebana qaybo kalean sugaynaa oo middan ka sii weyn haddii ka oo cawdaaq na reebo oo maaragtay haddii kalena qaybahaasan hor oga sii dhaqaaqaynaa asuu ninkan sheegaya maanta wax xisaabtan ma aho geed laisku soo galaayo waa inaa golahaasita aad tidhaaho tii yaxya isaga waxaaba rabnaa inaan dhahno nagaba harabo waxa gafan ahayn qayb haddii yaxyo la siiyo xabadka soo hara ninkaale maxaa yeelen
1969 iyo hadda aan joogno 2002 weli gambar intaan u soo hawoonay nalaga maharin anagana imbi umaan istaagay 2020-ka iyo weliba kow hadda waxa weeyo siyaasadda tii hore way isbedeshay wiilashina waa soo wala akhristeen geed aan ku gabinna ma leh waa inaan golaha geenno wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaasha iga horreeyen waxay ku hadleen waxyaroo waxaan ku dardari tusaale wuxuu yidhi nin rag hadduu alla kaa dhigo oo nin ragba aad tahay saddex yaa la noqda haddaad noqonaysa saddex noqo nin rag haddii alla kaa dhigo sheekh qaal qur-aan oo dugsiyaalo qabto oo qaalmayaalo qaato oo qaal qur-aan noqo waa qiimo ragayd waa noqon way suur qurbac lagu qabaya iyo wan lagu qorgeya baa qamiisleyna haata adi qur-aan la-aan oo ahaani buur qayb ragad baa ku jirtaay wuxuu yidhi jikro qori oo qalbkiisu wato oo ilaahay qurxi qaabi dhiga qaado waa qiimo rageed had qaadan way suur ablay labada qaar ka cado samayda lagu qataara qaadi war haddana had qaadan way suur qoortoon miriran ha ahaada adi qalab la-aan oo ahaani buur qayb rageed baa ku jirtaay daba gabar abka qadiid madow yahay gabar abka qadiid madow yahay oo timaha qalaan qool yihiin oo quraxda qaabad alla u dhiiba qaadi war waa qiimo rageed waraatan yaa qaba hebel ore qurx badan ah iyo kabaad ku hayt waad qaadan way suur taa waad ka gaari weysay gumees qan jecelka qabnayna haata adi qudba la-aan ahaani buur so waxaa garta maaha haddaan haweelnoon maanta aan baarlamaan aan maanta aan u haweenay horta qiimo weyn baan yaan isgaarsiinayna ogaada korba isana waa qiimo rageed ee haddii maanta waxaa waaye laakiin ragganay u taallaa shimbirhey iyo sangur iyo waxaan u badannahay nono intaaban u badannahaba koorheedna si loo soo bedela anamaba ka saynaba haddii sidaa waxay leysay ninka idin jirtaa laakiin wiilkaas waan hadduu buu helinna ilaahay idankiis kor allaha ka dhigo kor allaha ka dhigo haddii kalena ilahay idan garabkiisa allaha galo waan qaadno wiilka isagana wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hala yar baan ku hadli hadal maba si aqaanibo laakiin maanta waa maalin farxad leh waa maalin weyn maanta sidaan rabna ilaahay noo yeelo in badan baa nin ku dabaalalaasne oo shirin gallo aan u orodne maanta waxaan rabnaa wiilka bishaar xareed nuunow la dhaho inii naloo qaado oo si fiican reer maxamed xuseen nagey si fiican noogu qaado oo si fiican farxad leh uu noogu qaado waan ku faraxsan anagoo idin xuseen nagey muwafaqadiisa caaw xuseen nagey rag inta dhashay caaw intay aad rag baa soo waday intan oo idin soo waday raggii asaga ahay talin jiray raggay ka tagay waak haddaan tala qaatan noqon weyna tala xumaad soo nama dambayso xuseen nigeyow middan maanta igu xigto waa tala sami taladan maanta aan hayno walaalahanaga ay noo keenteen waan qaadnay waan qaadnay biri waan qaadnay ilaa yaan meel cidla kaga tegin miyay noqonin hadalkeenna hal dix lagu lisaya naga noqonin tii dhaarwe saangur hal dix lagulisaya naga noqotay tanay sidii naga noqonin walaalayaal hadal bada baruma buuxiyo ninka walaalkanaga waan qaadnay inaxariin nuuro waan qaadnay caa waan qaadnay biri baan qaadnay dagaal caali afkiisaan ku hadlahayaa waan qaadnay marka waxaan niileeyahay bilcaanta xuseen nagay raggeeda dumarkeeda waxaan niileeyahay weli allaan wiil dad dhalle intaan ku aralaasne geer intaan dhaanto u saarne aan gelbinne xuseen nagay maanta haddaan nahay wiilka nagan aan meel geysanno insha allahu ilaahay idinkiisa wiilka naga maanta inaan meel geysanno ayaan diyaar u nahay wiil dad dhale waan xumbaarna meel waan geyna ilaa maanta wiilkanaga inaan meel geynayno aan isku daanno wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bar hore annaga haddaan qooska reexayne waxaan isugu qarqariya mooho nin cawd aqbaan intaan meel ka soo qaadnay yaan meel balaanbalaa ladhahay ka soo gelinay sooma jirto marka waxaan u malayni dadkii yay u fahmin ninka waa nin reeyaxya ee faafi kama istaagi karo ma jirta mid ah nin cawd aqbaan ka soo gelinay balaanbala marka inay maxay tuseysaa inay xad laheen kuuraha iyo siyaasadda inay xad laheen marka ninka leyto waa nin faafi ku dhashay naftiisaa faafi ku dhashay waarun waa reer faafi xaguu ku dhashay xaguu ku soo barbaaray waa nin cilmi leh waa nin hadda aan u aragno maaragtaay faafi dadweynaha faafi inuu wax weyn la qaban doono marka waxaa weeye ani hadalka ma sii dheereenay waqtigaa nagu socdaa duqeyda soo gudbiyeen hadalka dib loola soo gudbiyey
أنا وان لقاني حسيني هدان وان لقاني وان لقاني وان لقاني إلا مشو وان لصعينا مدن لوغو حبتو حاوي مدن لوغو حبتو حاوي أنا وين قاعد ما تمانت دب لوغو ما بنقول أي حتى نيك دمو هل دونه وان قادون واي مدن لوغو حبتو حاوي ولا أنا على ولا له أنا يحيى إن أنا أولتكنه أويل كأن لقاذن هذا نوع نلسي جيان سومالي وين هذا نوع نلسي جيو كوران كدورنا شكل وانتا ملسي بدينا هذا الك أنا قدرت مرين هبلو باسين هبلو باسين هو شمسان لسكوكو إماري وانا دمات خير رأي كل دمات نن هالله نكيد دمو هذا اللي هي كي هو هذا الكبي عن مكانه كي أنواي كاسنو وانو هكاك إلهي وانو هكاك وهم أيقا أم كدرا أو كالي قاوا قرآن ديكن قولوا إلهي لغو قور قادي قادي ننكي واي جيت كورها رايا لوغ شيم قور دير قالان إسلام مالي قد أخرى قدون مالي قد إسليقر قار مالي قبر حبش قور مالي قيل قباي ذا أغيهد قلو الوين تو قوبسو قل ميلي ذاهين قدود كي برتري ماني كي لس قلان نمين كي قلان قلانا إلا قوبتاس قوي قروان لي قد وين قوبتا حق الرير رامد قيل لاي قل ميلي ذاهين قوي قروان لي قد إجارة قوبتا عاوة أنجوق نوى قل إنو كتاقين حيوات قرتين ويلكن قول له يا إله يا جانك حسين نجي هدان نهاي ما أنت قول كنور دلي قول له يا إله يا وحجرد وسلام الدين سلام كذب وحان روا أرجع هذا البدر مسي قبي وأرجع زي ما من دقي مرك تبارك قادم أوينيش محل أويني هذا هبنك عي وحالي دي وحكي يوم بعدها ويكو يوم بعدها دقيه وأنا أقول لك أنا أقول لك أنا أنا أقول لك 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 marka anaga hadii tan u yareey kale isaga baran dhin asaga maska hadii aqalkiis ku soo istaagay anagana aan la qaadno waa waajib lugu xeefood ba MB u taagan waan diidanahay maanta horta waxa weey waa wax kale weey xuseenaga MB u istaagay oo maxaa ah u tii saamash waan diidayna waa wax kale marka taa anaga harto hadii uu soo istaago ilaahay boo naga keenay nin hawoodo soo istaago anaga waan garab taagnaa sida hadda u garab taagnaa ma u garab taagnaa ilaahay meesha u dambeeyo waxa la yiri mid yar baad nimay dhibi doontaan ma wiya ku darraway waxa la yiri islaan u mushay ba ya wiilkadu ma yiri ayo maxaa noqotay meesha aabaha ka dambeeyay faa'iideen moogi waan faa'iideeyay فرتو كلي فول من قال لي مركا سال ان ان غربسنو وانا سياسه وانا ملح ان ان اسكو هور قبلنا المش ان جينو او ما او نقاد راسنا او تغنو وان لا هادلو ماشي روح ولا نجري وان دونينا هلك روح ماشي ولا نجري وان دونينا مركا سياسه وانا سان هو ما زين دي اسم النقارنو تبدل اش اقارن يا اسبراني بلنت هذا ما اقارن أجل أنا أقول لك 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 أنا لا ماجو كل شيء وعالم جو انت ركبك صدق عليها
أنا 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 يوسف أهان إن شاء الله أنت وقرب تاني وأنا صو قلبا واحد صو هلا يسوينا وأنا صو قلبا قريب وعلى جغر لما يسوينا إن شاء الله وأسوي هن أجهي على جغر كورها فافي وحأبدا والمرير إيوه قوتي أنت هسكت دجال يعنيك نيك إم بي كسو قلها قال ما قال كسو قلها هي نانيك قدام بيست ما جانس قوي مانين ماشي عندنا حوك سارنا انت انا حوك سارنا نكن بسوق ان شاء الله مركا وحير بان كهاد هيا وحان كهاد هيا نكن ضد باي وحوي له ذي وحقوله شع عن جغر انا بركو دلع بان عن جوجي مركا هو يسوق سنة عن جوجي انا ساو قرن اكون ساو قوي يعني نكن ميت لو بس كسو قبل هسين وحصل كقايا نونو بشلين ليه هذا او تارق لي ميت لو بس كسو قبل هسين الحمد لله رب العالمين هذه ما أنتوا وسوا استعجي وأنكم ما هذين يعني وعند كلاش أن شيء هيا لأن كان سوري دواد قرسين وعكسن تدو هذا وعكسن تاعي وهاي قرب تاعي نقول هو أركان مالي لكن ما يجوا هو أركان كي كلا نقول أركان دوانا وهم أركان دوانا باشنا دلو دوا هيا وعند كري كري كلا كودر هيا كان وعند هذا كوا كتبوا نقرأ وعند كوا مسجد إيران وعند كودر هيا ilkan had suwaan qaadnay sidaan u qaadna aan ahaano beenta iyo wixii barbaganada la daayo saan ku soconno waxba yahay u baan sheegid I mean qasadka weyna u taaganahay maxaa weeyo waqtiga baan cirbinaya inaan application kanaga geedka geysano oo biriha dulaahira ama berdama yahay u googlana berdama cawda geysano sida dadka kale aan kanahay talada qowda aan ku darmano umbu qasadka yahay markaas awgeed hadalkina inta umba wala marahayna saawgeed maxaa rabaa inaan soo dhaweeyo maheshimo bishaar xareed nuno oo faafiga taagan ilaahay subxaana taala na kulmiyay maanta xuseen nageeye xabad wiil iyo gabar iyo oday wax ka maqan malaha waa maasantihiin sidaad maartay noo ajibteen waa diiniyan nin alla ninkii maartay diinta waxay dhigaysaa nin hadduu marba ku yeero inaad imaatid oo ka soo qayb gashid sida awgeed waad ku mahadsan tihiin walaalayaal dadka maxamuuda inay daaleen aniga waxaan ii sheegahayaa waxaan isku soo sharaxay kursiga faafi parliamentary seat aqoonteeda aan leenahay waxbarashada aan leenahay waana u qalmanaa cawdaq badan baa ka taagan kursiga asaga oo uu leeyahay haaruun iyo qaasin iyo maxaad anaga maarta hataa walaalayaan kale cuulaan way ka taagan yihiin waxaan ii sheegayaa anaga rabaa kursigaas waan u qalmanaa dad badan baa ii imaado dhee waxaa ka istaagtaa township waxaan u fiiriyey meeshaay xudunteeda ku xawaalan tahay waa caalinjuqurna waxaa weeyo meeshaan ku dhashay aabe iyo hooyo iyo walaal iyo kulli ay ku soo barbaareen waxaan ii sheegahay walaalayaal kursigaas ma aragtay inaad garab igu siisaan weliba ma aragtay tartiibtii baan marnay yaxyaa hadda loo gudbina insha allahu cawdaq baa loo sii gudbini waxaan ku kalsoonnahay walaalaheen cawdaq si alla si ay noogu taliyaan baan ku kalsoonnahay waa sidaas iyo wabillaahi towfiiq hadalka nigma dheera insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh